labaqara xoois nidaamina oo ka dhacay goobaha ciyaarta legdinka lagu soo bandhigo ayaa la sheegay inay ku dhinteen 20 qof 40 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxa ugu horeeyay goobta ciyaaraha lagu soo bandhigo ka dhacay waxa ku dhintay 4 qof qaraxa labaad oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qaraxa laga soo buuxiyay ayaa waxay sanad la beegsaday shaqaalaha gurmadka degdega ah oo ku hawlanaa qaraxii hore ee dhacay qaraxa isnidaaminta ee labaad gaariga loo adeegsanayay waxa ku dhintay 2 wariye oo ka tirsan warbaahinta Tola News 4 kalena way ku dhaawacmeen madaxa warbaahinta Tola wuxuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray inay qaraxaasi ku waayeen 2 wariye oo qaali ah qaraxyadaasi oo la yahay hadda jirin cid sheegay kala ah Dashi Barki oo hore ugu sameeyay ururka isku magacaabay dawladda Islaamiga ee IS degmada qaraxyadaasi ay ka dhacayaan ee Kabul ee magaalada Kabulna waxay daris la tahay qoomiyadda laga tirada badan yahay ee Basra Asma Abdikariin Ahmed Asmeen Dalaag Star TV